waxaana ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici oo ka qayb galay dufcadii lixaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Alpha University munaasabadan oo lagu qabtay hoolka weyn ee Mansour Hotel waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo ciidan Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Ahmed Cabdideere wasiir ruux dibaano waalidinta ardayda qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale ugu horeyna gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa ka warbixiyay ardayda maanta qalin jabinaysa tiradooda maraaxilkii ay soo martay jaamacaddu waxana uu hadalkiisa ku bilaabay geesta kalana gudoomiyaha xisbiga uu ciidan jeneraal Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Ahmed Cabdideere iyo masuuliyiin kale oo hadalla halkaas ka soo jeediyay ayaa soo jeediyay khudbada la xidhiidha ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa waxana ay yiraahdeen waxaan baaqayaa inaan waxaan badiyaa ardayda ka dhaxlay jaamacadda iyo waalidiin yana amniinta waxaan u hadalayaa hadalkan galay afar doobo doorashada galay doortay doobaha tan galay hadda waxaan ku baalamaa tan galay hadda waxaan galay ee madaxweynaha hadda si madaxweynaha mid doobaha tan galay ku soo dhaqay waa doorashada ugu xumeyd ee galay oo saaran Soomaaliya dowladda waxa ka dhacay tusista iyada oo ah waana xafladda aad u qiimo badan ee dhamaan madaxda iyo masuuliyiinta ka soo qayb galay iyo baahda waxbarashada iyo dhamaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ee aad baan ugu mahadcelinayaa ee munaasabadda mid aan aad ugu faraxsanahay runtii waxa kale halkan salaan uga dirayaa ee waalidiinta iyo walaaladay meel kasta oo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa ba ee waxa kale oo salaamayaa hawlwadeenada iyo shaqaalaha kala duwan ee wada shaqeynta naga dhaxaysa Star TV ee Maxamuud Jowhar oo halkan la taagan Mustafa iyo agaasimaha guud ee telefishinka Star TV ee Maxamed Baashe ee dhamaan hawlwadeenada kale TV-gana waan salaamayaa meel kasta oo ay joogaan iyo laamaha kala duwan ee TV-ga idinkana aad baan salaam yahay runtii oo maalinan aad faraxsanahay gabagabadii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliya Cabdiraxmaan Seelici ayaa halkaas ka hadlay oo jeediyay khudbad la xidhiidha ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Alfa ta
madaxweynuhu markii dambe shahaadooyin gudoosiyay ardayda kaalmaha hore ka galay jaamacadda qalinjabinteeda maxamed xuseen jaamac star tv magaalada hargeysa